qaran oo shakhsiyad qaanuun leh oo shaqo joogto ah lagu sheegi karo inuu eedeeyo cid aanu eedayn bal dadweynahana maxaa ka dhex dhaca taro cadaaladda dhexdeeda su-aasha cadaaladdeena weydiinaysa waa waa arrin aan la sahashan doonin arrintu ma aha malig iyo cidda eedaynaysa arrintu laakiin waxa weeye sidee gola qaran loogu sheegi karaa inuu yahay eedeeye isagoon eed uu gudbiyo aanay jirin su-aasha weye su-aad cadaaladeena horta aad baad u mahadsantahay